kulanti waan oo wanaagsan idilahaan tiin ba khiyaarta hawada nagala socota ay halkani waa ilaysa tv oo ala barnaamij kala duwan aan idin ka soo gudbino caawisnimadan caawa barnaamijada ilaysa tv gabi ahaanba warka dabadii waxa ay noqon doonaan shir maalinimadii shalay ahayd ay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa ku qabatay magaalada jigjiga gaar ahaan hoolka caanka ah ee sayidka marka horese qodobada warka caawisnimada ilaysa tv mid iyo labo aan idin dulmaro wararka naga soo gaaraya degmada Ceelkarri ee gobolka Afdheer ayaa waxa ay sheegayaan in shil baabuur oo ka dhacay duuladka degmadaasi ay ku dhinteen inta la hubo shan qof oo ka mid ah rakaabkii gaarigaasi saaraa gaarigani oo ka yimid degmada Raaso ee isla gobolka Afdheer ayaa waxa sidoo kale ku dhaawacmay 12 ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee gaariga la socday waxana warkaanu hayna u sheegayaa in gabi ahaanba dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay ay ka mid ahaayeen shaqaalaha dawladda ee degmada Raaso ayna ka kala shaqeynayeen xafiisyada kala ah xafiiska caafimaadka kan dakhliga iyo waliba kan maaliyadda guud ahaan ba dhibaatooyinka dhinaca wadooyinka waddanka ogaadeen ayaa kuwa baaxad leh oo marba marka ka dambaysa isa sii taraya waxaana sida badan ka dhaca gudaha waddanka ogaadeen iyo wada xumada awgeed shilal galaafta nolosha dad badan oo shacab iyo shaqaalaha dawladeed isugu jira shaqaalaha dawladda ee u kala goosha degmooyinka kala duwan ee waddanka ogaadeen ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa gaadiid la'aantu ay ku kalifto in ay muddo dheer sugaan gaari ay raacaan taasina waxa ay keentaa marka gaarigaasi dhibaato uu la kulmo inuu galaafto nolosha shaqaalaha badan dhinaca iyo gobolka Fiiq ama degmada Fiiq ee gobolka Ererna waxaa ku sugan wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ogaadeen ayaa oo gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ay gaaray magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed soo dhaweyn kadib madaxweynaha dawladda deegaanka ayaa waxa uu u hoyday magaalada Fiiq habeenkii xalay ahaa waxaana subaxnimadii saaka ahayd madaxweynuhu uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq halkaasi oo shacabka magaaladu ay madaxweynaha ku weydiisteen in uu wax ka qabto dhibaatooyinka iyo weliba baahiyaha xoogale ee ka jira guud ahaanba gobolka Erer gaar ahaan degmada Fiiqeed gobolada Nagab iyo Erer ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha dhibaatada ugu badan ee dhinaca horumar la'aanta ahi ay ka jirto gaar ahaan dhinaca jidadka iyo sidoo kale hay'adaha dawliga ah oo gabi ahaanba aan ahayn kuwa shaqeynaya waxaana madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu u ballan qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq in xukuumadiisu ay ka qaban doonto baahiyaha jira kolba inta ay awoodo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka waxa uu booqday xarumaha kala duwan ee dawladda ee ku yaalla magaalada Fiiq waxaana sidoo kale uu soo booqday xarunta hoyga agoonta ee degmada Fiiq halkaasi oo ay ka jirto dhibaato dhinaca waxbarashada iyo nolosha ah oo haysata caruurta ku jirta xaruntaasi hoyga agoonta loo yaqaano madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay xukuumadiisu wax ka qaban doonto baahiyaha kala duwan ee dhinaca waxbarashada caafimaadka iyo jidadka iyadoo haatan uu socdo jidka isku xidhaya magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer iyo sidoo kale degmada Baabili madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ogaadeen iyo mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa intii lagu guda jiray shirkii uu la yeeshay dadweynaha ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda waxa halkaasi ay ku weydiiyeen su'aalo kala duwan waxaana ka mid ahaa su'aalihii ay weydiiyeen shacabka ku dhaqan degmada Fiiq isaga oo ka jawaabaya qaar ka mid ah su'aalahaasi bal hadda aan idinku duwo maanaan horan arrintaas xukuumaddii horaa tiri maalmihii ugu dambeysay ay dhacaysay yaa tiri masaajid baan ka dhigaynaa meeshan waa la burburinayaa waa la duminayaa baa la yidhi wax qoran oo facebook ku jira oo loo yeero xaqiiqa abahay waxaana fiican waxyaalaha qaarkood in xogta ay ku salaysnaato war dhaw iyo xaqiiqa dhaw taas markaan u maana horan anagu waxaan maalinka horeysee nimid way joogaan dhalinyaradii kaabinega hay habiib yuusuf meesha waxaan ka dhigaynaa meel marxafa oo mustaqbalka in تعدي نوعا ولا صار صار له قف قد دور يدي قف لك صدينا صار له قد عم صار له دكتور قد يبنو يا أنك بيجينا ومزيانا والداودو يا لي تيدو إيش هذا
هذه وترى فكرة جوزينا الله بحنا يمشي نيجي دمية الله كده كده مساجدنا وان صور وين وان كده دورنا وحي نروح مرة من كيلنا هذه اللي ده لكن وقت عصير ترى ما كوب وانا وحلا عند الإنسان هاي إن جارهان شعرك ما قاعد هذا الشيء شيء بروباغانو يبينو عن صحيح هو أخريني أو أي كنتي أنت كبرت يوسف ملك أو حكم يسألين دمج ويجيسي لابا قول كفافن كويته وزير ملاها كويته وزير صدح وزير بيريه قول كفاف قول ما يستغفر الله وأروتا قول كفافن صدح ويكبرنا يعني هذا غير هذا نعيمه ويكبرنا يعني إلى ليه ما سقارنا يعني يحبون محل يلو يدي سراشة وأنا لو قالوا هذا يحبون وزير كحينا برام بيلاده هذين وزير هاي سنة وزير كحينا برام بيلاده هاي مركاتنا بالانس يا مركل هو كم معنا هو كم معنا وزير وزير كمركا عن قيمين قيمه هل هو حينين كابني هان والله يا باين نسي خذوا فكر له نسندي معناها مرد مدرب حاجة كسوتشي واحد قالوا مايا وكم معنا يا مثل يعني سيدا كم كل كده عندنا سيدا خلته وأنا هو قاعد أوصلني وبالحين وقت هذا حيا يعني هذا واحد بالانس يا كلام ما قالوا صار سيد مثل يعني بنتي ما كنا ولا قهدو قبل كنوب يوئر وحلاطون تا أسكرهم بلاطون تا أما أورال مونتينز بره أورال بروش كويه نسيديس أسكر أول بالعجه هلا دخاتير يو كان عصت أمره هاري قايدي وأبو سحسن أول عصتهم هذي حلو جود هذا أول كان عصتهم مركا يلا هذا كسو هذا كلا شيء اللي ورفيني دعاء الجد يعني تتسلم هذي لأنه طلع شيء يعني كان عصتو لقد سنة يقدم بيس الله ما نيو قدر أسلسيه ونقول هذا إن شيء أنا تبين مويان كان عسى تدع غير فيقة أما نقبل يودر في شوكتا أو حكي شوكتا هل بيجي هاي ستة حكي شوكتا ربنا لخاطر تعلم كسب هذا إيه تعلم كنت جوا أربعين كنت جوا إذا قفوا ملاها بتوك يروح تصور برتين مويه لخاطر تدي حاجة بقول يا تي شوكتا أوه وهم حقيقة ويان قبل كان نجري ديسة يعلو ديسة وقبلني إن أسكر لقدر يبغوا، أو أما أنا فهمنا قطه، أما هنا قطه دولت هنا قطه، ترك أوروبا يديقوا تعرف أنت يجيهم حقيقة وين؟ أنت عايز لقى جذور ما هي وعايز هون تلا أقوى من اللي جاهدوا، وهم بيشير يا فين وابحنا اللي جاهدوا؟ أبوا إنه واحد أنت أبوا شغل وهم بوتر يا هم مولي، أفلق هذا ما عايمة فلم ولا ما أوري وأسكر أنا وضرك خطر ما لي، إلا ما عارف. هذه عبارين دخاتير يجنعسته يضرب على القبيل عبارين الفات حلقة أيضا مكروح قريه مكروح قريه كعبة نجاح أنا كعبة نجاح ده دولة حكومة ما كانت تفتي أي سجدي سجول كان إني نستع عطر أنا كعبة نجاح الآن لا نهاي وروح والله يدي ما هي يدي باسكر قابتين يدي كم باسلا يا بقولي أبنتن تولى لوجو فارس أكتر بقولي أبنتن تولى لوجو حروت لغو حنان يا حيوان كألو يقانو حاله كوتا لدول كورمدا وركا كي مانا ينا وحى إشي جيان إرهال كاسيمانتا أي دب قبسيان كوحد اللي رأه وأبابلن دب كلا قبسي حروت أسي لغو حنان يا حيوان كيا وحى كذا شيء خسارة إلى يهات أن لهين بلسه وحى حكت وإشي جيسا إن هالكاسة يكون دينتنا حيوان كي كشري قار كم دا سيدو كرنا أي غريو كوبا بأن إذا ما ذاك الدوان الدولة ضل كيتو بيا يا يو هالكاسة جاري وحنا وركو شيء يا إن قعنت الله كل قار كم دا ضد لا من سي هاي إن يو أي كدم بين ضب كلا قبل سي جو تاسي لجو حنا نيو حيوان كا dalin yarada oromada ayaa waxa indho walaba ay wadeena dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedaan hay'adaha shisheeye iyo sidoo kale xarumaha ay aaminsan yihiin in aysan dantu ugu jirin dadkooda waxana la aaminsan yahay in gubida xaruntaasi lagu xanaaneeyo xayawaanka ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaq dhalinyarada oromadu ay ku doonayaan in dhulkooda ay kaga saaraan gabi ahaanba hay'adaha iyo shirkadaha aan iyagu wadin danta ummada oromada warkii caweysnimo ilays tv akhyaarta hawada nigala socotay intaasi caawa hayno joogo
مركل عويسين وعنو ونكسن دي لهانتين باخيارته وذا نقلا سعطاي هول كوين اي سيد كا برتماها مقالة دا تكتشيقا وحا مالين ما دي شلايا هيد لغو قبطاي شرب اللاران وعيكاسو قيب قلين مسوريين تا جبهاد دا ودين اقا حرين تو قادين يوغو سر ريسا كادر كا جبهاد دا حول وذين دا جبهاد دا ايو سيدو كلي حبنها عادقا جبهاد دا ودين اقا حرين تو قادين يا قارهان حبنها كا هول قلين مقالة دا تكتشيقا ايو نواحي قيدا shirkaasi ayaa waxa ka qayb galay xogayaha guud ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa sidoo kale waxa ayaguna halkaasi suugaan kala duwan ku soo bandhigay kooxaha fanka ee ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ogaadeen ayaa waxana halkan aan idin ku soo gudbinaynaa qayb kamid ah khudbadihii ama khudbadii xogayaha guud ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday uu ka jeediyay shirkaasi taasi oo uu kaga hadlay guud ahaan ba siyaasadda guud ee geeska Afrika gaar ahaan tan wadanka ogaadeen ayaa isbeddelada jira waxyaabihii uu qabsomay tan iyo intii jabhadu ay soo gashay gudaha wadanka ogaadeen ee ka bogasho wanaagsan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هذا ما هذا هي دلني أرضي يا بنا ذي قيمة بنا إيجان دغاجي يا جو حسن الوي غاني وها من تدني ماذا يجي سني ماذا هل كسر جديي وحبلا من أرض الله إركي دلني أرض الله هاي قبل هل كأخر يوم قاعد يسمع قانون يا شعري إن ثلاث صوتان halka waxa iswiimid xubnihii jooxo in xubnaha jooxo maxay yihiin jooxo maxaa xubiga jooxo maxaa sababa maxaa lagu yaqaanaa jooxo waxaa astaan u ah kow mintidnimo waa saldhigga xubiga jooxo ah waxaa uu aaminsan yahay inuu ku mintido waxaa asal u ah baraarug inuu fahamsan yahay أنت تتكيسة وتجاو كلنا لهاي وحكوا على رئيسا وحاستانو حبيك سوى جوحو اسكتشي باستانو عدك على وحبو ما دوا فرديو وها اسكتشي وحو تالي حبيك جوحو دفاع أنت تتكيسة تتكيسة دفاع تتكيسة نفتيسو هريا نيكيسو تادنيا نسكعديسو وشيريا awen dadkiisuna waa kuwama waa dadka soomaaliyeeda dhammaan ku nool ogaadeenya xubinka jooxo hawshiisu way hufan tahay waxaa lagu yaqaanaa inuu u dagaalamo dar ilaahi oo dantiisa ka horumariya danta shacabkiisa waxaa lagu yaqaanaa suu yarkii yara halka ka sheegay inuu san ahayn qabyaaladiiste xubinka jooxo qabyaaladiisu waa hal qabiil baan leenahay qabiilkaana magaciis maxaa la yihahdaa magacooda maxaa la yihahdaa ummadda soomaaliyeed baa la yihahdaa ummadda soomaaliyeed meel walbay ku dhibaataysan tahay meel walba lagu dulaynayo meel walba lagu xaqirayo jooxo difaacaday u taagan tahay xubinka jooxaana difaacaya gabar iyo wiilba خطرها من الجوحة وسكير على نيو حاو ورايا راه في دور سيرك ما شاء الله وقبي على الدوي هذا قوي عبناه إن يتدك أنا خطر كلين كانوا وقبي على الدوي وحاك راس نخطر كلين كانوا دنيس كشخص قوي مركو تنتك وتكاس مري قفل بدم ولا إيجاره
لكن دنت جود هي مركز شخصية دنت جود بكهر مريا خطرت كوي ما كرت واد دنت شخصية وهاكلو كوي ما كرا إحوي وهاكلو دنت جو أنا هي فريني مو وبنان يوم بيسال درو مركا هنا جو عشرات هالك جوا أستاني هي فريني جو أنا واتان سوى شيء ويا ما هو سير علينا وادين شيء وما تنو إنت أيشوا إيشوا إن أبد بعد إيشوا حق الصوت إيشوا وجدوا الإنتكاس إيشوا وأيدين كأي قوة ملايين تا إجازة تلك الصومال لو قادة يكونوا قيمة وين بدت كنا وقف نظام وأي سياح الآن ترى سلانا والدنيا ذا أياد وعدة جيسان إذن كنتني هني لوبيا جيسيني ما في الفرعوني يدين كوفي همسان وجيادة ذا جو حايلة ذاي جو حاو عاي دلك أول تهدي وقبان ندوك سوء عليسي أول ردالك خمين مغنين يمضع ذا نوتمن نبتنا قواستين وقواتو حاويا إني 8 مليون أو بحكا أبرتو صوان ذو قادة يكوده ذا أمان شعب كصوماليات لقب اللابو حد كجيبوتي إلا حد ككينيا تهون حيسة حق حد كأوروبية يعفرتا حد كدولة الصوماليات انت هون حيسة الصوماليات كنول كل قد إني كأبورتو حوق ألا اللوذين كرين وحق شعب كصوماليات تاقن وسيني بدقليا كورا هدين ايا نول كوضا دين توضا داد كوضا ايا دل كوضا دفاعي أن برامج كجوحه وبرامج عط وأن مكتي كجيرين وحاوياً مركب والرئيسة دادك يجي شرف توضي يدد مضاد أيام الله قد عي دين توضي إنه حقي جيان سوء عليا دادك يجي ودادك أقول شرف بضل مولقني وبضل دون كوي مالبا لقد عي دادك شرف توضي أيبن توضي يدد مضاد إنه صنع الله تسوء عليا واتلعب هذا كواتوي وأنا أستطيع ألقى بينكم وجنين وأتذكر وجنين جو حب بيننا معها شعب كأنه شرفتي سي من نمدي سي ولا نمدي سي نسوع لنا وبرامج كوه الرئيوي من نمدي ومدى الصوماليات دين تودا قدقان كذا يا شرف تودا وحي كلا جو حب وتاقن تاقي إن شعب كأنه أودي السياسة ذات أهو حقي سنو كنت فاعن كرا وحربنا كنت ذي كرا وسوع لسوه waxay jooxo u taagan tahay oo ka shaqayn doonta in horumarka dalka iyo dhaqanka iyo diintaba ay ka shaqeyso waxay kala u taagan tahay oo xubnaha jooxo loo baahan yahay fahamsan yihiin barnaamijkooda horumarinta aqoonta dhalinyarada iyo xirfadahooda sidoo kale waxay u isaagaysaa difaaca khayraadka dalkooda iyo ka faa'iideysigiisa in waxay kala jooxo horumarinaysaa daryeelka dadkeena reer guuraaga هلكن كي جوحه وحصل وها تذكير الكوراجا بقول كي ما تضواتن وعاد تجري وشعب كحول نقطة ضع يدور كجري مركم هوها إن نوشة هوها مثلا يرى هذا نلاط مرو بعيدا يدي بعثا نلاط تجو وبيلا أنت أونكا هوانكا أن سبتال لهين سكول دمانة يا هوها عارف ماذا لهين هرمرا لو سمينين برنامج عط ورير كوراجا إن حق يس يدور كي سوال هو الألنية إنه جو حير جلسوا وحي كلاوي تعلن ده جو حير جلني سبحان الله الكريم عافيمات كا يدريال كا شعب كيجا دارهان هوان كا نلان كا يدا روح هذا وين تا إيوه تديوا عريامي سدوا كله وحن دريال كا عال دريال نبع نفتح رياشي كعريامي دقال كا أقانتي أبياج تكشيدين shaabki wax lagu yeelay dagaaladii dhacay nooc arro xilaas gacanta yar taa ka timaado in xaqooda iyo muuhaasi wax lagu qaban lahaana barnaamijka koowaad ee jooxo salka waa weeyo hirgelinaysa ay kala dooxo ku dadaalaysa inay siyaasada waa dalka Soomaaliyeed difaacdo nooc walba difaacaas mid siyaasi ah يمن عقلها يمن ماليته ويقول ليسا سيدو كالدين تأيي شرفت شعب كيانا واندفاعينا وانا يلالنا وقدم بين شعوب تدرس كان الله وعنقوا باقينا
kula dhaqmeynaa deris wanaag colaad ma dhiirigelinayno wanaag iyo nabadgelyo iyo wada xaajood ayaan wixii dhibaata ku xalinaynaa laakiin xaqa shacabka kama tanaasulayno ugu dambeyntii dalka iyaga amnigiisa difaaciisa waan ka qaybgalaynaa dowlad deegaanka iyo cidda u xilsaaranba gacan weyn baan ka siinaynaa si nabadgelyada dalkan lagu ilaalin lahaa oo cadow kasta nooc kasta iyo weji kastuu leeyahay looga ilaalin lahaa barnaamijka asaga waa barnaamijka jooxo waxaa hirgelinayana waa xubnaha jooxo weeye waa barnaamij ballaaran marka haddaydan baraarugsanayn haddaydan ogeyn waxa la samaynayo kama soo bixi kartaan xilkaas waa in waynadu baraarugtaan wax u barataan seminaaro hogaamadu idin siiyaan ood u diyaar garowdaan dalkan cid kaloo u maqan ilaahay moogee ma jirto jooxo xubnaheeda u maqan waxaa weeyaan gacan baan siinaynaa maamulka deegaanka shacabkayga gacan baan siinaynaa waxaa weeyaan dalkayga laga soo bilaabo ilaa suufka mooyaane ilaa doonla ilaa mayso intaa u dhexaysa ilaa wuxuu ahaa owbarre iyo togwa jaale dhinac walba galbeed iyo bari waxaa weeyaan shacabkayga annaga u taagan waa inaad isu xilqaantaan oo mididnimada u diyaar garowdaan intaa markaan ka gudbo marka xilkaydisa xubna joox haddaad tihiin xil fudud ma aha waxaa weeyaan cadowyo badan baan leenahay qabiilka waan sheegnay cadowyo kaloo badan oo qarsoon baan leenahay waa inaan mitidno waa inaan midowno waa inaan feejignaano waa inaan u diyaar garowno waa inaan isku tashanno cid kale nama caawinaysa ku talagala jeebkiina maskaxdiina iyo muruqiina unbaa wax noo ah ilaahay unbaa na taageeraya cid kaloona taageeraysa mala ku talagala intaasoo ujeedaan leenahay xooggeena ku noqd iyo shacabkayaga intaasaa shacabkayaga maalkiisa muruqiisa iyo aqligiisa ayaa noo ah hubka ku dagaalamayno cid kale kama sugayno walaa dowlada etoobiya kama sugayno walaa dowlada shiiya kama sugayno isku tashi baa dhaqankeennaa waana keenayna guusha biidnillaahi kariim saada socotaa waa dhawayto waxaa weye wafdi jooxa u kahay sababa wafdigaasi wuxuu aaday in qaybihii heshiiska ka dhinaa uu soo dhammaystiro islamarkaana dowladda etoobiya madaxdada sare uula soo kulmo si uula soo xaajoodo islamarkaana dowladaha caalamka oo xarutooda sababa tahay iyo yuenka uu soo arko marka wafdigaas safarkiisi guul buu kusoo dhammaaday wuxuu la kulmay qaybo badan oo dowladda etoobiya ka mid ah xagga maamulka iyo xagga amniga iyo wuxuu kaloo la kulmay muxuu ahaa xisbiyaad badan oo etoobiya afkaar weydaarsadeen sidoo kale wuxuu la kulmay dhammaan safaaradihii adsabog joogay wuxuu kaloo la kulmay yuenta iyo hay-adaheedii intaba waxaa lagala hadlayay baahida dadkayga iyo arrimaha nabadda jooxa siyaasadeeda cusub iyo barnaamijyadeeda si ay uga dhaadhiciso guul baana laga gaaray waxaa u dambeeyo la kulanay ra-iisul wasaaraha etoobiya doctor abiy axmed oo si fiican isu afgarannay sidoo kale waxaan muxuu ahaa la kulannay jaaliyaddeennii adsababa waa jaaliyada yar oo mintida oo qiimo badan ururka haweenka adsababan la kulannay ururka dhallinyarada la kulannay iyo ardayda ilaa 500 arday oo qiimo badan ba halkaa dhigata marka shacabka iyaga xaggana salaam badan baan idinka wadnaa aada way mintid weeye waxayna rabeen adsababa inay halkaa ka xoreeyaan oo kaalinta ummadda soomaaliyeed dhammaan shacabka soomaaliyeed adisababa jooga xuquuqdiisa inay soo dhiciyaan oo halkaas ay jooxa ka muujiyaan astaanteeda iska diiwaangeliyaan xafiiska taageeraan oo xuquuqda ummadda soomaaliyeed ay ku leedahay ee magaalada laga xukumo inay soo dhiciyaan bay diyaar u yihiin ayagoo waxaa weeye hubka haystaan u yahay qalbiga san iyo isku tashi intaa markaan ka gudbo saan ii sheegay barnaamijkaa ballaaran ee jooxa leedahay cidda fulinaysa ee isku halaynaysa saldhig u noqonaysa waa idinka iyo in kaloo la mid ah oo dhammaan gobollada soomaalida ogaadeeya ku nool marka xilka idin saaran wuu ballaaran yahay waxaan rajaynayaa unugta muxuu ahaa xafiiska waxaan dhahaa xubnaha jooxa ee gobolka faafan aada baan ugu faraxsanahay baaxaddiinna weliba waxaan aaminsanahay boqolaalka umadhaan kalena idinka maqan yihiin inaad midowdaan inaad barnaamij hufan yeelataan inaad isnidaamisaan dhaqaalihiina habaysaan seminaaro rasmi ah waa laydin sii doonaa biidnillaahi kariim hoggaanka abaabulka iyo madaxda jooxa iyo mas-uuliyiinta kale ha noqoto muxuu ahaa naftahoryaashii ama ha noqoto muxuu ahaa maamulkiina waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dad hufan oo dadka ka muuqda
وأستانتي جوح الغوية غاني من المدى شرفتها هي هيبدا جوح عينا مسجان وماشي جو لين كوار كبا أخلاق هناك نخو هناك من تدنبه وين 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 كم مغوي وحاويان من هذا كقيمة هو سوية لهم بويا إشاء وحاويان إيد والبا الباب كي جوحا استعدت لغب إلا بواشنطن ودولة دنبه حبضنا إلا أستراليا إلا أتساوا إلا نيروبي إلا ساوث أفريكا إلا نيوزيلند إلا تسمانيا جوحا مقا هذا وحاويان وهيبة يشرف بكالية وحاويان كاري وحاكيلي من لماذا حبنا جوحا أما ويلاش الرامة على هالنقضان أما قبلها على كوتاه خليك أيضا لتجري عانا وقيني هالنقضان أما قبلها فرف كلها كقبر بوري باي هالنقضان أما ويلاش هالك كتان تاني يقول لما يتكى هالنقضان وعاوين هي بدا هي شرفت جوحا أدونك عام بيكتا هي وحانا كيني وإذنك هي قويد اللمدة وإن انتفع لان هي بدا هي شرفتها ومن تدريد الله تبعدان مبرينا عندنا إلهي موجي وحان مجانا هاي شعب كسومالي وغادية هل كان أيها بطيقة أيها وذي وين وذي طوانا مركا وعينة كومنت دان دات كايغا حوكيسي مرقسي مالكيسا سادو كسب الله هيدين لمان أخويان أرضي شقالة خويا عمحوها قراصتا قبر وحبرنا إيسا كان قرقورنا يا لمان شعب كايغا وحاوي وعينة دبابشان وحاسكوها بليسانا وكو من نمط أمد الصوماليات هي حق إن ندفع إن كنت أنا زولي ولقد عوي كيس المدى هي على غير بور بد دب مالو البانو مرينا حق أمد إن كمان هرينو كيس المدى هي على غير حبيك الجوحو لغون تكور التاك من تبدا هذا نموجي الله أكبر سوالي غير يسرع له سوالي غير يسرع له أمي دوله جوحا هكو ليستو ان تمام waxaan kala aan soo jeedinayaa ku gaba gabeynayaa dalkan annaga askare nabad galiis aanu wax naga saarin yahay wixii khatar gelinaya mar walba inaad feejig tahay dhana kuwaysan waxa weeyaan cidda khusaysa iyo amniga ee cidda ilaalinaysa ka xalad ka siisan idinkuna discipline fiican iyo asluub fiican aad yeelataan astaan fiican oo wadaadu noqotaan guuleysa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wali barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jiraa ee kadib markii uu soo gabagabeeyay shirkaasi ayaa waxa u suura gashay bahda ilaysa tv ee magaalada jigjiga in ay aragtidooda weydiiyaan ka qayb galayaashay shirkaasi waxaan jeclahay haatan inaan idinku diwo bal hada dareenka iyo aragtida xubnaha iyo waliba hawlwadeenada jooxo ee iyagu shirkaasi ka qayb galay oo ilaysa tv uu mikrofoonka la dhixmaray marka shirkan waxaan u arkaa shirka ururka dhalinyarada inuu yahay ururka dhalinyarada haddii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee ururka haweenkan insha Allah uu ku xigi doona ee marka dhalinyarada ay waxaan aad idin ku sheegayaa inaad ka nasiib badan tihiin kuwii jawxa ee hore waad ka nasiib badan tihiin haddii waxaan sheegi lahaa maanta wax baan dhalinyarada u sheegi lahaa midna ogaada iska ma aha xubinka xubin ma noqonayo haduu san qaaran beedkiisa bishi uu halka dhigay ma jirto wax xubinuhu ahaan haya ma jirto xubinku waa inuu qaaraan bileedka bisha halka iska dhigo xubinku waa inuu isjecel yahay xubinku waa inuu sharafta ummada soo celiyo xubinku waa inuu qabiil ka hufnaado xubinku waa inuu kalsooni gaar ka leeyahay wuu kaliya dalka xore keliya xore dalka waa inuu xubinku sidaa yiraa xubinku ma aha iska xubin ma aha maanta xagga u kac oo kuwa la soo sheekaysa oo daba wax daran la soo sheekaysa iyo waxan faa'iido lahayn maantana haddana barna shirka imaan ma jirto dhalinyarada waa inay dhisato hoggaan ma adag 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 oo sida 15 ka farood isugu geeyo oo kid meel walba dayaha asaa isaga qabto saa isaga qabta sida oo sida halkaliira saa isaga tuura oo kii qabiilka sheegaya saa isaga tuuro
qaran iyo qabiil waa laba aan isqabannin iska daaya qaladko isqadariya wariyin balay qaran iyo qabiil waa laba aan isqabannin iska daaya qaladko isqadariya wariyin tima jirin nin la oran jiray shahiid baa wuxuu yiri ya wuxuu yiri nin qabiil wati aan nin qoomiyad raba qaran inay wadaagaan ma isqaba kara waxa lagu qiyaasaa qaraf iyo badrool qol hadii la wada dhigo iyaga isqarxinaye qaradaha adduunyada kulli waxay qireen nin qabiilaas ma qeyrkii ma raace qol qol iyo reer waa qashinimo ummadii qadarsa qursi kama baxde qalbi saafi iyo quwwad doomida qaran lagu dhisa aran lagu qotomiya ninka lagu qaraabsado ama cadaw qabaansado ha isqoomeeyo ha u qilsabay nabaali war qabiilka naga daaya haddana waxaad ogaataan qabiilki waa la soo afjaray gobolka qabiilka onkodo inuu san waligi dhaleeca iyo ceeb mooyo wax kale qaaday wallahi waan taariikhayna billahi waan taariikhayna waa gobolka hal qabiil lagu sheego soo gubanay oo soo rogmanay oo soo jajabnay eeg waxa weeyaan qabiilka naga daaya war qabiilka naga daaya ragii baa go'ay oo gabdhihii baa go'ay oo dalka uu naaftay dalkani war qabiilka naga daaya war kii eeg haduu bukoodo ka haduu maanta midkiin bukoodo yuu qabiil wuxuu taraa cidna soo ma aha qaran baa wax ku tari qabiil wuxuu kuma tari war naga daaya qabiilka ninka qabiilka wada qabto iska qabto oo saa iska qabto madaxda ku soo dhaweeya soo qora qoraal baa laga soo sameeyaa waxa ninka khilaafka badan qoraal ka soo sameeya labadaad kari waydaan qoraal ka soo sameeya mas'uuliyiinta u keena waxaan idin idhi khayr baan idin rajaynayna ururka dhalinyaradu ahaa ururka dhalinyaradu uu mahadsan yahay laakiin ha noqonina dhalinyaro uu qarba qarba oo la isu keenayo hadda un meelaha iska soo doon doonatay xisad yar wado waxna wax karti laho naf laho waxaad noqotaan haddii la yiraahdo hagaagsan noqda waxaad noqotaan dhalinyaro jiilkan ah oo soo kacday oo kuwii shahiidaha baabacay kuwii bedeli lahaa noqda waxaad noqotaan kuwii qadiyadu ku nasan lahayd noqda odayaashan oo dhan waa isbedelayaan waa iska fadhiisan hayaan dalka haddaba yaa loo dhiibi haddaad dhalinyaro firfircoon oo khatara noqon weydaa dalka yaa qabanaya yaa loo dhiibaya dadkii hore wax dhammaaday wax gaboobay wax jajabay buu noqday yaa loo dhiibi dalka marka war khilaafka iska daayo qabiilkii qudhunka naga dhaafa oo waxaanu idin idhi haddii ilaahay ilaahay dhalinyaro fiil ah oo haddii ilaahay wax kale aad noqda horta magaciinna ma karo anu magaciinna ma karo dhalinyarada magaceeda aad ba uma karo laakiin waxaan idiin sheegayaa inaydu si yar sidaas u yar socotiino intaad iska shirtaan madaxdoona idoogayn baydun odhan haysaan dhalinyaradii saas ay hebel baanu nahay dhalinyarada waa la xukumaa ururada bulshada xukuma haye waxa weeye ururada bulshada ururka haweenka ururka odayaasha iyo culimaa diinka waxa weeyaan saddexdaaba waa la xukumaa urur gaar isuta haweenka u lixaad badan gaar isuma tahay karaan ma odhan karaan ururkii haweenka aanu nahay halkaasaanu shir ku qabsanay ururka haweenka ee jabhada xoreynta ogaadeen ee faafaneed ee gobolkaasa la yidhaahdaa laakiin haddaad keligiis magacowdaan idinkii ururkii hebel baanu nahay oo saas wax soconaya maaha in badan baanu saa ka hadlay joojiya taasi bisayl ma laha dad bisilsa ma ah ururkii dhalinyarada ee hebel oo shir ku qabsaday meel heblee xoreynta ogaada inay ka weeyaan waa laydin xukumaa mas-uuliyiinta idin xukunta innaga oo kulligeen baa laydin xukumaa kolka ha iska dhigina uun wax gaargaar aho saasa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu magacaygu waa raxmed maxamuud axmed shirka meesha ka qabsoomay aad baan ugu faraxsanay waxaa shirka ururka dhallinyarada ee onlf waxaa shiraan aad u soo dhaweynay aanuna ku faraxsanayn bulshada kala duwan qaybaheeda ee dhallinyarada ayay ahaayeen marka waxgaradka iyo aqoonyahanka si fiican ayaan u soo dhaweynay waanuna ku faraxsannahay wuxuuna ahaa shir dadashiisa ay ka mid ahayd sidii loo xoojin lahaa midnimada shacabka iyo weliyatan wadatashiga ummadda soomaaliyeed marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaygu waa sacda sheekh cabdi aamin waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada maamulka magaalada jigjiga ee jowxo maanta shirka si wanaagsan buu dhacay waa midaynta dhallinyarada iyo guubaabinta dhallinyarada isutaga midaynta inay dhallinyaradu ahaato mid waxaanu nahay annagu dhallinyaro mid ah dhallinyaro isku duuban dhallinyaro u halgamaysa goobanimada ogaadeenya si aan u helno xaqa iyo xuquuqda naga maqan annaga ma nihin annagu dhallinyaro macnaha ka boodsan xaqa ay leeyihiin xaqeegii saan u soo dhacsanno ayaa waxaanu isugu tagnay si ka dhallinyaro ahaan waanu isku duubannahay waxaanan isugu duubannahay macnaha si wadajir ah ayaanu
ayaan si wada jir ahaayeen anagu maxay ahayd u shaqeynaa maamulka magaalada Jigjiga dhalinyarteeduna aad bay isku wada duuban tahay shirkan maanta aanu galayna aad baan ugu faraxsanahay waxyaabo badan oo aanan markii hore waru haynin ayaanu maanta ka fixanay waayo anagu ururka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa maana la shaqeyn jirin because waxaanu joognay deegaanka deegaankan wax ka baranayne deegaankan wax joognay oo ku dhaqnayn that's why baan waxba wax xogana maanaan ka haynin hadda xog dhab ah ayaa nala siiyay wax dhabahna waa nala sheegay wax maldahana looma sheegin wax runa nala sheegay taas ayaa nagu dhaalisay inaanu noqono dhalinyarta dhalinyar ku midowday macnaa soo dhalinyar ku midowday soo celinta xurriyadda wadankooda intaas ayaan kaga baxayaa aad baan ugu faraxsanahay shirkan si wanaagsan waan loo soo dhaweeyay si wanaagsan wax waan loo fahansiiyay deegaankayaga waanu jecelnahay waa deegaanka ogaadeen iyo sidoo mid ahaan labaanu ka tashanaynaa madaxdeeda ogaadeen iyo garabkooda aan taaganahay waxaan leeyahay jooxo guul bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yahay daahir sulub waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Jigjiga run ahaantii shucuurtaanadu maanta lama qiyaasi karo waxyaabo badan ayay hoggaamiyeyaasha jooxa nagu baraarujiyeen annagu haddaan nahay jiilka soo korahayo waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan bulshadeenada ka hagabtirno oon ka wacyigelinno oon baraarujino oon u sheegno muhiimadda guud iyo ahdaafta aan leenahay dadku inta badan waxa iskaga dhaqaqsan xilligan lagu jiro maadaama xaalad kala guuro lagu jiro waxa iskaga dhaqaqsan meesha loo socdo dadku inta badan mugdi hada uga jira sidaas darteed marka hadii aan nahay dhalinyarta jaamacadda Jigjiga iyo dhalinyarta baxda waxbarashada dhan annagoo midaysan ayaan waxaan suubinaynaa source yar waxaan suubinaynaa daraasad xog baan raadinaynaa bulshadeenada qaabkan ku qancin lahayn baan falkeeda gelinaa adduulaahi raado waxaan kaloo codsanaynaa jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya inay wacyigelin ballaaran ku suubiso dadkii iyo bulshadii waxaa ku kala dhex jira ummad badan oo dadkii wax kale wax ugu sheegayso soomaaliduna inta badan wax walba way iska odolsaan arrintaas si looga hortago waxaan ka codsanaynaa jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya inay wacyigelinta social media qayb weyn ka qaataan taasaan ka bixilaa bismillaahir rahmaanir rahiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan marka hore idin wada salaamaya dhammaan bulshada ogaadeenya meel kastoo joogaanba waxaan si gaar ah u salaamayaa shacabka ogaadeenya shacabka geesiga ah shacabka runtii muddo badan u taagnaa inuu ka midho dhaliyo hadafkiisa iyo ujeeddadiisa runtii oo dhibka badan u soo maray waxaa kaloo maanta runtii farxad weyn noo ah in maanta halkani ay joogaan xubnihii jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya ay ku shirahayaan magaalada Jigjiga hoolka weyn ee loo yaqaano Sayid Maxamed Cabdilla Xasan runtii waa farxad aad iyo aad u qiimo badan halku waa Jigjiga xubnihii jabhada waa waxaan odhan waa xubnihii jabhada weeyaan oo isugu yimid inay maanta dareenkooda iyo aragtidooda cabbiraan waxaa halkan kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo guddi fulin ilaa golo dhexe ah waxaa kaloo goob joog ahaa xogeyaha guud ee jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayuu shirkan u dhacay farxad bayna u tahay annaguna dad kasoo qayb galay baanu nahay guul iyo gobonimo ayay noo tahay gaar ahaan si gaar ah waxaan u salaamayaa bahda warfaafinta jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya bahda ILAYS iyo dhammaan qorayaasha hoggaanka warfaafinta ayaan si gaar ah u salaamayaa waxaa kaloo si gaar ah u salaamayaa wariyaasha qor maxaan ku dhahay hoggaanka warfaafinta ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaan gaar u salaamayaa aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asalaamu calaykum
akhyaarta hawada nigla socotay barnaamijkii caweysnimo ee ilaays tv heestaasi ayaa ugu dambeysay tan iyo inta barnaamijyada xigaan isugu imaanayna waa bahda ilaays tv oo iyadoo isku duubanay la fiyamaanillaah